madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta magaalada Baydhabo wuxuu tababar ugu soo xiray qaar ka mid ah golaha wasiirada maamulka koonfur galbeed tababarkan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dib u dejinta qaxootiga iyo arrimaha jaaliyadaha dowlada goboleedka koonfur galbeed ayaa waxa uu socday muddo 3 maalmood waxana tababarka bixinayay macallimiin deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya ka soo jeeda isla markaasna ku heeldheer arrimaha shaqooyinka wasaaradda iyo sidoo kale ilaalinta xuquuqda qaxootiga tababarka oo muddo 3 maalmood golaha wasiirada maamulka koonfur galbeed qaarkood ay ka qayb qaateen ayaa intii uu socday waxay ku barteen ilaalinta xuquuqda qaxootiga iyo si la mid ah ka warqabka nolosha qaxootiga ugu horeyntii Faadumo Xuseen Abuukar oo ah ku xigeenka wasaaradda qaxootiga dowlad goboleedka koonfur galbeed ayaa ka hadashay tababarka iyo muddadii uu socday iyadoona soo hadal qaaday habsami u socodka hawlaha wasaaradda dib u dejinta qaxootiga dowlad goboleedka koonfur galbeed tababarkan wuxuu socday 3 bari wuxuu soo bilaabay maalinka sabtiga bisha 3-da ee soo bilaawday waxaa loogu talagalay line ministerka oo wasaaradda dowlad goboleedka koonfur galbeed ujeedadiisu waxay ahayd laba qayb qaybta hore waxay ahayd sidii loo baran lahay ama xuquuqda ay leeyihiin barakacayaasha ku soo barakacay ka soo barakacay goboladeena iyo dadka ka soo noqonaya qaxootiga in la barto waxa ay xaq u leeyihiin iyo xanaanadooda in la bartay iyo protection wax la dhaho badbaadintooda ay ku saabsaneed qaybta labaadna waxay ahayd capacity building sida mataqaana loo sameeyo qorsheyn qorshaha sida loo sameeyo qorshaha wasaaradda ama qorshaha howlaha sida loo sameeyo capacity building waxay dhahaan madaxweynaha maamul goboleedka koonfur galbeed mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ugu dambeyntii tababarka soo xiray ayaa la dardaarmay wasiiradii ka qayb qaatay seminaarkan oo ku saabsanaa ilaalinta xuquuqda qaxootiga iyo sidoo kale ka warqabka xaaladooda nololeed madaxweynaha maamulka koonfur galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa dhinaca kale waxa uu ku baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan dadka qaxootiga ee kumanaanka gaaray ee ku nool deegaanada koonfur galbeed ay dib ugu laabtaan deegaanadii ay ka soo qaxeen islamarkaana ay u diyaar garoobaan tacabka beeraha maadaama ama lagu dagalay xilli roobaadkii ay ka faa'iideysan lahaayeen dadka beeraleyda waqana iyo dawladda Soomaaliyeed iyo dadweynaha qaybasha Shildun dadkaas inay guriyeysho ka nagaadaan sidii beerasho cunto badal lahaayeen iyo nabad ka lahaayeen in la shaqeeyo future kan wali rajaynaa in la helo umaduntan ah in inay keed helo hadii BTL badan la qodo iyo warar la qodo hadii raashin ay degmo walba in raashin la ka keedi wali kale rajaynaa in isbitaal keedo oo dhibaatooyinku ku taxadirayaan oo walaal wal habaha kor wal ku qabadaan in la helo in ummada Soomaaliyeed meel kasta ay roogdan aydan ka mahadnaqaan sidii abaartada uu ku jawaabin iyo caalamka dhamaantiis iyo kan kore iyo dowladoodii gacanta ku jeey sidii aydan ka mahadnaqaan wal ha ku jawaabi way rajaynayaan inta dhamaan dadkan ila beerasho walaanku ku bahaayeen wal in baahniina in ka iyo gacanta ka hayaan marka se beerasho ka taabadaan wal iyo kanagadan sidii kanagada fadan hadii oo nay leenagna oo beerasho on kanagan oo wal iyo kanagadan leensiina amma iyo kanagadan iyo on helna dhaqaale iyo kanagadan iyo on helna way nagadaasay in iyo inay wali shaqo qaxootaan hadii qaxooti si hadan una tabarmeen hayna runtii caalamkana gaangma kooda hayo koro marka idan ma santi Cabdi Nasir Musharraf telefishanka iyo raadiyaha dawladda Puntland magaalada Baydhabo.